guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeeray isla markaana kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga fayinka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh kulankaas oo dib u joog ka ahayd warbaahinta ayaa markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxa si wada jiray warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta ee golaha wakiilada Soomaaliland Saleban Goox iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga fayinka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh Maxamed waxaanay ku dheeraadeen isla markaana faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen gudidii uu socday kulankaasi oo aan kulan la yeelanay gudida deegaanka iyo khayraadka ujeeddada kulankuna waxay ahayd inaan ka wada hadalo xeerkii hay'adda oo amendment ama wax ka beddel lagu sameynayo oo golaha wasiiraduna ay hore u soo ansixiyeen golaha baarlamaankana runtii hor yaalla hadda marka taasan ka wada hadlaynay oo qodobada dib u istaagaynay 26ka qodob ee waajibaadka hay'addu iyo xilka ay dalka u hayso guud ahaan si wanaagsan baan runtii guddida oo Saleeman Xildhibaan Saleeman iyo Casoowe iyo gruubkii joogay in aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa si wanaagsan baan runtii iskaga afkarannay sidii loo dadajin lahaa xeerkaas maadaama ay qaranka hay'addu ay u hayso hawl muhiim ah ay u hayso si loo dadajin lahaa intaas baan ka wada hadlaynay aad iyo aad baan u mahadsantahay sida gudoomiye Faisal uu sheegay antagana waa guddiga khayraadka iyo deegaanka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la kulanay gudoomiye Faisal iyo tiimkiisa iyo hay'adda afweynka kaydka raashinka qaybaha kala duwanaa runtii sida gudoomiyuhu uu sheegay waxaan iska wareysanayna nuxurka kulanku waa in xeerka hay'addu ay ku shaqeynayso oo horena uu jiray xeerkaas sida gudoomiyuhu hadda uu sheegana xeerka amendment baa lagu sameeyay oo ah magaca hay'addu hadda wadato iyo magaci hore xeerkii hore la fuliyay golaha wakiilada ka baxay ayaa nooc ma kala yara duwan marka sidaa darteed waxaa loo baahday in la iswaafajiyo xeerka iyo magaca hay'adda ujeeddada iyo nuxur kulanku intaas ayuu daraa oo uu ahaa runtiina si fiican ayaan hawsha isla meel dhignay golaha wakiilada haddaan nahayna marka hore waxa weeye guddigeygan hawshan ku shaqaalay ee hay'adaha iyo wasaaradaha khaaska ee hoos macdaan wixii xeerana marka hore anagayna soo marayaan markana anagu insha allahu tacaala cidda soo gudbisay institution ha noqoto ama wasaarad ha noqoto aanu isla meel dhigno wixii galdaloolan iyo wixii u baahan in laga niqaasho aanu meel ku tiirino ayadoo hufan oo runtii aada loo hufay oo laisla eegay si uu howlaha golaweynuhuna uu waajibaadkiisa uga guto si ay fududayn oo kale annagu aanu nahay u sii fududayno oo caqabadaana golaha dhexdiisa doodana ay u soo fududayso weeye ujeeddadu marka hawshaas si fiican bay noogu dhacday sida gudoomiyuhu sheegay waanu isla eegnay waa xeer loo baahay in la dedejiyo ajadaha golaha wakiiladana wuu ku jiraa oo ajadaha hadda socda wuu ku jiraa Khalil Barra Uraan warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa.